halkan oo ah masaajidka isbaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa u soo salaad ciid ka soo doontay boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo maanta ay ku beegantahay maalinta koobaad ee munaasabada Ciidul Adha dadweynaha halkan yimid ayaa waxa salaad ciidda si wada jir ah ay u wada toogteen masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya ku simaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xubna ka tirsan golihiisa wasiirada xildhibaano iyo masuuliyiin kale ayaa halkan si wada jir ah ugu wada ogeey salaada Ciidul Adha ee magaalada Muqdisho gaar ahaan masjidka Isbaysiga ee Muqdisho salaada ciid kadib waxa dadweynaha halkan salaada ciid ku ogeeyay la hadlay gudoomiyaha golaha shacabka ahna ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe isagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed isla markaana hay'adaha amniga faray in ay dadaal xoogan galaan sidii guud ahaan looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray way qof aan islaam soo marin hataa murtadka duu noqonay haduu jiro qof islaam soo noqday ba murtad noqdaa waxa kaliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen goormay murtadnimada say murtad ku noqday markii la weydiiyey intaas ku filan waxay u jeedaan siyaasadaanada oo aan muslimka horta ka jareyno masaajid dadku qarxin inay ku leeyneyno haday in raaci waayeen markaas ay diinta ka baxayaan dadkii u sheegayaan qofku waxaas dhageysanahay balf balfiiri shalay yani hadii buligood islaam ahaayeen ma aha waxay leeyihiin waa murtad macnaheedu muxuu yahay siyaasadaanada qurxan oo umma islaamka lagu baabicinayo yaa raaci waayeen anaga inaga hareeno saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin waxaas dad dhageysanayaan walaaliyaal marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyay diintii la idinka leexiyay wanaagii la idinka leexiyay ilaahay u toobkeena waxaas ka soo noqda fikradahan dad wiilba islaam ahayn soo alfeen ka waanta waan leenahay kuwaas kuwa ku mintida oo kuwaas raaco tabar loo waayo kollay howlgalka socday ku dhamaan doonaan kuwaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeenii maanta meeshii horta ma joogto intaasi kadib telefishinka CBA ayaa la hadlay qaar ka mid ah dadweynaha halkan yimid oo isugu jiraan shacab iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyagoo halkan dhanbaal hambalyo ah u diray bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkooda maanta kale wixii la sadaqaysto iyo maalmihii la soo dhaafay intaba waa wax aad iyo aad maaragta maalmaha kale uga khayr badan marka dadku inay is saacidaan oo isgarab istaagaan ayaa maaragta maanta kale aan ku doorinaynaa iyadaana muhiima ugu dambeys waxaan rabaa maanta inaan maaragtay farxaddan iyo damaashaadkan halkan magaalada Muqdisho ka socda waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigan aan haysano ilaahay baan uga mahadinayna dadka gobolka Banaadir deganna waxaa la rabaa inay garab istaagaan hay'adaha ammaanka oo maanta suura geliyay inaan halkan ku damaashaadno ku ciidno ilaahay ka sakow la'aantood maaragta ayse wax badan noo hagaagi dadka Soomaaliyeed dad dhib ku haya jira oo ogolay nabad sidaan in la isugu soo baxo dhalinyaradii iyo haweenkii midna ay isku yimaadaan oo sidaan loo dukado ogolay oo jecel inay ka dhigaan meelahan meelo maaragtay lagu kala cararo dhibaato ka jirto qaraxyo iyo mashaakil ka jiraan marka ciidamadana ha la garab istaago maamulka ha la garab istaago dowladda Soomaaliyeed ha la garab istaago dowladnima sharaf leh sidaan haddii maanta aan dowladnimo haysan lahayn uma aan ciidneyn xaqiiqatan khawaarij iyo baqti iyo dad maaragtay inkaaran oo meel ka yimaadeen la arag la aqoon fikirkooda iyo waxa ay wadaan meel ka timaadaan la arag ayaa dalkan maaragtay kuna habsalay dhibaatana ka u geysalay marka maanta aad u faraxsanahay inay yoomil ciid tahay oo soo banaanka soo aadna oo masjidka soo tuganay ilaaha mahadas iska leh oo maanta ciid carfin soo gaarsiiyey ciidii hore markii waxaan oo dugan tahay ciidii horeeto soon ana kora faatsan oo shaqana lagu soo dilay ciid jirna laakiin ciidan soon iyo shaqo dhamma leh waa iska ciidna leh ciidii hore ciidka ciyaalku aalaa ka ciidka dadka waaweyn waan wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo maadaama aanan tan aan soo sooneyn haddana maanta ciid eeno tahay oo maalinta maalmaha ugu khayrka badan ay tahay oo faraxsanahay waxaan rajaynaynaa soonka aan soo sooneyn acmaashiina kulli inuu alle naga aqbalo farxadda maanta inuu alle laba jibeer nooga dhigo insha allah arko ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa insha allahu ilaahay subxaanahu wa taala aan waafadiyo khayrkooda iyo insha allahu waxaan idin leeyahay taqabbal allahu minna wa minkum saalih acmaal wa walaalkiina garsoor cabdallah macalim ibraahim oo idin la insha allah ciid mubaarak waxaan ku tukanay maasha allah madaxda jamhuuriyadda federaalka dhammaan aanu la tukanay masaajidka isbaxaysiga maasha allah
وحمد الله عيد مبارك تقبل الله منكم صالح العمل. وحنا ما تعيد مبارك كل عام وأنتم بالخير إن شاء الله يوم العرفة بهذا ما نتي دمان إسلام كورن حشك تشوي أيه هيد وحنا مطة إسلام كدنيا دوردم وكو هم بليين يا جوش جوش كذا وأشبيات كحشك ركني كشنات ما نترى ما نعيد ويان وحنا كل عيد الناس بهاي سجا النجا يسياسيين تي يس يرقي تلك ثلاثي سهية كسمية مدحويرها قدومي برمان كرئيس وزاري شعبي الصومالي هوان يردن يرق روح ذا كم وقت ساكا أرن ملينين هل كنا كعيدة إنا وحوان فرحت بانو ضريم إنا وحان هل كان السلام يا همبلي ودر يا أصحاب تيدا والدين تيدا يا فاميلي كونان وحالله عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحال سلامة يا دمان ومد الصومالي نول بيكونوا لهم وحالي كل عام وأنتم بالخير عيدنا أكثر فرحتكم عيدة ملو بعد جوكتين حكا يدقوا أنت عيدا عيدية سايد جدا عيد يهر ويكدو انت سوين سايد فرحد سايد مرشد سايد ويجيز يسامل بيجوغان وعدو بها ميق عيسى المحسن محمود واي وانكو فرح سنة انا عيدو وسبيسي وكو عيدو ما شاء الله ما انت ايد سايد وفرح سنة هاي مادام ايد ما شاء الله نورت وحماسنا مادام اعلان كايقو مخدم جديدو وحجعلا مادام ايد هنا ايد دريمو مفهنت ايد وناكسن الحمد لله وحي يقدو انت هاي يعني انا ما انت اقل له أو يعني ما نتقف وين يعني سنة دول باء يعني أقله وكورنا يمه ما شاء الله يا هلك السلام وحك السلام يا صومالي محمد إيد وناكسن ما أنت درين كي أدل ومسو كوي كرو وايو حاجة مسجد كوي نسبي سك أدبا وفرح سنة عيد مبارك عيد مبارك وأنتم بالخير لما بشرة صومالية مر بعد عالم كجوكتان أنت عليك السلام يا نفرنتي وحن أهد السلام يا إن أمد الصومالية مركز تجوكت وحن بلينا يا إن عيد عرفة وحن بلينا نفرنتي وإن إن عيد عاد ونعكس المسلمين إن ما هو ترجعلي إن فرحة عيد تاي ما أنت وحن تجد كا إن صلاة عيد عن كسر تجي بس بيسى كا نفرنتي درين كي أهدي أهد المسوق كرو أمد الصومالية وحن بلينا يا إن حن كل الدرما يا إن مادا مالمان إن أهد كخالق أهد كفضل بدن نفرنتي إن أمد دود كلام ساكين تا وأنا أو إن عيد عرض إن كفحي إنسان مادام ضد الصوماليات هي ضد المسلمين دينت فرس الناس عاون ضد كم ساكين تا عاون حارس إنه رتي بعد إن تحافظنا لما أنت هذا وأد محلنا صدا قرح بدن ضد كدرن كذا أنا قوري سنة يعني رتي أوقف فرح سنة أنا أكسر عيد واضح مبارك من العايدين من الفائزين تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ما أنت وما أنت كوات عيد الأضحى وحنكون فرح سنة هي مركز إنا قيب كهاي بدوينا كعيد استي مساجد كأسبهسيكا والله يا مالي أهد وفرحت بذن درين كاسنو حاق درين مكرو يوم والد كيس لجوغو قفك والد كيس لجوغو إيداها وح إيداها وحي قديرته تاسو دوت تهي لو فرحت وسكوستها إنو والد كيس لجوغو إنو إيد تهي ما أنت والد كيس لجوغو أهو والد كيس لجوغو والد كيس لجوغو هاي كالي إيدان والله إيدان وحوين إيدو انت إيدي كالي أني والد كيس هالمل كمود عيدي جل إيدان لكن هالمل كود عيدونا isla halgob magacaygu waa ibraahim maxamed oo hal maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo ciid oo barakeysan balse ciidan oo maanta aan joogno iyo ciidii kore sukumadii maahan oo ciidii hore waxaan ahaa qof maxal hooyis la ciidii jiran aha balse hadda Allah u naxariistay ciidan waxa dhantay hooyadii Allah u naxariistay marka siyaasawi marka aad iyo aad u faraxsanahay حان سلامي يا دمان أمد الصومالية ملك استيجوغان دليو دود ملك استيجوغان حان سلامي عبد القادر محمد تلفزيون كسي بي اي مسجد كيس بيسيغا مقاعدة مقدوشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وقا ديغا ملك استا كو بيحبي لشا ودر هانا لغاقا صودر ميل والبا كما عملو اكون كاغا ايكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا او كو ماري كون هرمري نلو شادة نقالي بريمير ولد